دوضع مغدين حالة دوغة سيداريان أيي بلفين أيان قار كميدة سياسيين دا سومالي دا إيه جماهير تو دا عاسيما دا وحا كسو لابتا وايدان دنبه قرحيو أفرتي قرحي او دنبه سي مقدشة كدعي وحا دمان لو إكيسي كو حنبار سنا دانا سياسة ديد قرحي لو قد لي الله اونا حريستي أغاسيمي راديو مقدشو عبد عيس أفريكا مد دوان كدعي ودادا كوي لباتنك أكتوبر iyey midki ugu dambeeyay lagu dhaawacay afayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macallimow ayaa ku soo beegmay xilli ay jirto xurgufta madaxda sare tuunka marka laga tago waxa jira dad siyaasiin ah oo u bareeray inay isku xiraan xaaladda kacsan ee siyaasadda iyo qaraaxyadaas hadaba dooda aan wali dhinac loo ridin waxay tahay macquul ma tahay in arrimahaasi is waafaqi karaan waxaan la hadalnay qaar kamid ah saraakiishii hore ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya marka koowaad qarax ismiidaamin ah oo uu fulinayo qof naftiisa dilaya waxa ay dawladda federaalka ku yeelan kartaa baabulkiisa waa mid aad u yar dibka ugu badan inuu iyaga gaarayo waa cadahay laakiin in iyagu fulin karaan waa arin mustaxiil ah askari dawladda federaalka ka tirsan waligiis isma qarxin إن إسقرحيان إسكداي قاركود سيدا شعبك أيو غدونتان غوباها برتلماميدكا وحال إسكور عصان يهي هديب أو قاروحو إسمي دامي يهي وحو كبّي لاوضاء كونا دم هادا على الشباب مدوا معقول وانا إنو جيري كارو حرير حبناها دولاد دا قارلي يلان كاران على الشباب لكن تاس كما بادن كارتو حوكس دافسي أي اللي يهين قبارة دا أمنيغا إيان لها دلني وما بدنا إن إسلا قرشين كران قفكا يقوبتا الشباب إسكو حكون أي مريسا دمان دادك دولاد فدرالكا وشاقيا إسلا إياغانا تلاك موي دينيسو عدا أي ديليسا أيو يري ميت كميدا سراكيشان لهادالناي داد بدن وحي قبان إن قرحيادا إسميدا منتا إي حرقوفتا مدحدا ساري إن عناي علاقات لهين أما ييلان كرين haddii ay qaraaxyadu ahaan lahaayeen miinooyin dhulka lagu aasay ama weerar toos ah dooduhu waxay heli lahaayeen dad xoogaa dhageysta oo tuun ay abuuri lahaayeen xilliga doorashada iyo amniga dowrkii doorashada ugu dambeysay ee Soomaaliya waxa xilliga doorashada la dilay dad kala duwan oo qaarkood ka soo horjeeday madaxdii xilligaas xilkaysay qaarkood weerar toos ah oo gaadiidkooda lagu qaaday ayaa lagu dilay bartamaha wadada Makkah al-Mukarrama qaraaxyo iyo hoteelo la weeraray ayaa sidoo kale dadka qaar lagu beegsaday hadii la isku xiro weerarada iyo qofka xukunka haya markaas dhamaan madaxdi dalka xukumeysay 12 sano la soo dhaafay waxay noqon doonaan dambiilayaal ay leeyeen xeelareyaasho arintan uma fududa sida dadka qaarkii u dhigayaan waxaa la aaminsan yahay in mar walba xilliga doorashada inay al-shabaab beegsadaan dadka muhiimka u ah xaaladda taagan balse siyaasiyiinta qaar ayaa isku dayaya inay arrimaha qaar u adeegsadaan olola siyaasadeed waqtigan la joogo ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasad ahaan isdiidan laakiin taasi kama dhigna inay madaxdu isku bedeleen argagixiso siyaasiyiinta iswaafajinaya labadan kiis ee khilaafka madaxda iyo qaraaxyada ismiidaaminta ah waxay si weyn u sii kala fogeynayaan bulshada waxay dambiilayaal ka dhigayaan madaxda ishaysa waxay dhaawacayaan dawladnimada waxay shacabka ku abuurayaan in dhinacyada oo dhan ay ka aamin baxaan waxayna fariimahoodu keeni karaan in xaaladda amnigu sii xumaato xeldheeryaasha amnigu waxay leeyihiin in siyaasiyiintu xugmiyaan qarax walba cidda ka dambeysa iyagoo danahooda eegaya waxay jeexi kartaa ama abuuri kartaa isbeegsi aan hadda jirin oo dowladda dhexdeeda ah waxayna qaarkood ku talinayaan in laga fogaado arrintaas maxay kula taadigaa